dowladnimo waa shacab, dowlad waa idinka, idinkaa keenay dowlad. Dowlad ma jiri karto la'aantiin. Dowladdu iyo annagu waxaan nahay shaqaale, waxaan nahay adeegayaal. Aniga ugu horeeyo kulligee waxaan nahay dad idiin shaqeeya idinka oo amarkiina ku shaqeeya oo idinkiina ka yimi awooddeedina lahataan waxaa marka haddii aad dowladda dayacdaan, dowladdu waa qaab dhamaanaysaa. Haddii laakiin dowladda ilaashataan oo aad xaafadiina nadiifsataan oo cashuurahaad bixisaan oo amnigiina aad ka shaqaysataan oo qof allah qofkii dhibaato xaafadda ku ah aad u soo sheegtaan booliiska ama nabadsugidda usoo sheegtaan, macnaheedu xaafaddaas waxay noqonaysaa xaafad wanaagsan oo nabada. Haddii laakiin kii xumaa la qarsado oo kii xumaa guryaha lagu haysto, waxay imaanaysaa kuwii xumaa inay xoog bataan. Kuwa xun luma dhex noolaan karaan. Waxaan rabnaa inaan xamar nabad ka yeelno. Xamarna nabad waxay ku noqonaysaa iyadoo la xoojiyo dariseynta iyo iyadoo la xoojiyo.